arday badan ayaa ka mid yihiin kuwa Soomaali ayaa waxa sanadkii hore saameyn weyn waxbarashadooda ku yeeshay go'aankii dawladdu ay ka soo saartay in casharrada guryaha lagu qaato gaar ahaan gobolka Victoria. Haddaba dawladda gobolkaasi ayaa hadda u ogolaatay in jahiliyadaha ay Soomaalidu ka mid yihiin ay qarashaad ku kabaan waxbarasho dheeri ah oo la siinayo ardayda maadaama oo sanadkan 2022-ka ay ardaydu ku laaban doonaan iskuulladoodii toddobaadka soo socda dabayaaqadiisa. Naciima Cali Xirsi, Telefishinka Star.